madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Warbixintan waxaa Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Faarax Sahal Cumar. Shirka khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Jubbaland oo maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka ee dhowaan dhacay, xarigga wasiirka amniga Jubbaland, iyo xayiraadii duulimaadyadii tooska ah ee magaalada Kismaayo. Waxaana howlahaasi loo xilsaaray guddi ka kooban 7 wasaaradood. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed ayaa warbaahinta uga waramay waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi. Maanta ay taariikhdu tahay 5 Sebtembar, waa khamiis, waa shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland. Ajendaha shirka wuxuu ku saabsanaa xaaladda siyaasadda iyo amniga oo madaxweynuhu uu warbixinna ka bixiyey, xaaladda wasiirka amniga qodobka 3aad oo ah wasaaradda arrimaha gudaha, tabashooyin ka dhashay doorashadii iyo halka ay marayaan tabashooyinkaasi. Qodobada ajendaha intaas ayay ahaayeen. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, amniga, warbixinadaas madaxweynuhu bixiyey kadib waxaa dood dheer iyo falanqayn laga galay qodobada kale ee aan sheegay hoos ku xusan, waxaana soo baxay go'aamadan hoos ku qoran. Qodobka 1aad, xarigga wasiirka amniga iyo xanibaadda diyaaradaha, waxaa loo saaray 7 wasaaradood oo kala ah arrimaha gudaha, waxbarashada, gaadiidka, caafimaadka, madaxtooyada, warfaafinta, dhallinyarada iyo isboortiga. 7 wasaaradood ayaa loo xilsaaray xarigga wasiirkii amniga Cabdirashiid iyo arrinta iyana dhibaatada ku keentay shacabweynaha Jubbaland ee xanibaadda diyaaradaha oo baaqyadeenadii hore ku jiray. Qodobka 2aad, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka 1aad Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ka kooban 11 xubnood ee golaha wasiirada ayaa u baxaya, wafdi ku baxaya ku aadaya Jubbaland, kuwaasoo uur ku urgalaya xaaladda amni iyo kuwa nololeedba ee shacabweynaha Jubbaland. Qodobka 3aad, golaha wasiiradu waxa ay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si degdeg ah u sii daayaan wasiirka amniga ee Jubbaland. Faarax Sahal Cumar, raadiyo iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalo xeebeedka Kismaayo.